madaxweyneyaasha soomaaliya masar iyo eritrea ayaa waxa uu kulan saddex geesooda uga furmay magaalada asmara ee caasimadda dalka eritrea halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay uu ku biray madaxweynaha dalka masar cabdilfatax al sisi waxaana horey u joogay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kadib markii martiqaad ay ka heleen dhiggooda dalkaasi eritrea aseyes afwarki madaxweynaha soomaaliya oo goor galab gaaray magaalada asmara waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi asayes aforki iyagoo ka wada hadlay xiriirka wadayjirka ah ee ka dhexeya dowladaha eritrea iyo sidoo kale soomaaliya hase ahaatee ilwareedyo diblomaasiyadeed ayaa laga soo xigtay in shirkan saddex geesoodka ah ee hogaamiyeyaasha masar soomaaliya iyo eritareya diradda ay ku saarayaan xiisadda ka taagan geeska afrika gaar ahaan midda udhexeysa soomaaliya iyo itoobiya taasi oo ka dhalatay is-afgaradkii dhexmaray abiy axmed iyo sidoo kale madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi wararka ayaa intaa ku daraya in hogaamiyeyaasha soomaaliya masar iyo eritriya Ma in kulankooda ay ku dhisi doonaan isbahaysi militari oo ka dhanaa dowladda itoobiya maadaama saddexda dowladood ay xiisad siyaasadeed kala dhexeyso dowladda itoobiya waana midda keentay in saddexdan dowladood ay isku kaashadaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen itoobiya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dalka masar cabdilfataax al-siisi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka eritrea ass afwerki xili xiisad siyaasadeed ee kala dhexeyso dowladda itoobiya waxaanaay kulankooda ku xoojin doonaan sidii loo adkeyn lahaa xaalada gobolka iyo xasiloonida marimbiyoodka abada cas cabduqaadir maxamed c b a muqdisho